dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer oo Star TV la hadlay ayaa baaq nabadeed iyo waliba tacsi u diray beelaha walaalaha ee dirirta soo noqnoqotay ee ku dhex martay deegaanka Darar Weyne ee degmada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaag, iyagoo baaq u diray xukuumadda Soomaaliland iyo waliba madax dhaqameedka dalka. Midun baan idin su'aalayaa waxa weeye, dagaal badan baa soo marsaynay, maxaa guul ka haysan? Dagaal badan baa la soo maray, maxaa guul lahayaa? Ka soo qaad ilaa markii Soomaaliya bilaabantay ilaa maanta, intii reer istishee waa garanaysaa. Dadka caligeera isugu dara dilayo qoomaal, tilba waranka way isula degdegay, dooxanaa maran waa dawri buuhood lahay diri lahaayeen, indhaweynba dabataa fadhida daalinoo qola tallaacdi shubaysiya waa labadii dawood. maalin qiyaamana waa dambaysaa. yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waltandur nafsin maa qadamat liqadin wataquu llaha in allaha khabiirun bimaa tacmaluun. maalin baas baa dambaysaa. dadka wixii nool u taliya colaad sokeeya naf malaha weyni soo daashita waxna lagama faa'iido. xukuumaddana waxaan leeyahay in badan baa reer Darar Weyn heshiis laga galay oo la heshiisiiyey. waxaanu xukuumadda leenahay war sacaadadiin Burco markay istili jirtay sacaadadiin baa odayaasha lagu xidhi jiray. war sacaadadiin reer Darar Weyn 300 nin oo sacaadadiin lagu xidho, dawladdu ha xidho, dawladdu ha qabato salaadiinta iyo dadkan dhammaantood odayaasha reer Darar Weyn sacaadadiin ha la geeyo, halkaa 2 sannood ha lagu hayo. colaadda waa la yaqaanaa waxay tahay iyo waxay dhasho iyo manaafacaadkeeda waa la yaqaanaa. wax weyaan waa lagu dhintaa. colaaddu wiilun baa ku dhintay, cidii kuma ahayn wiil baa ku dhintay, wiil kama dhaqmo. waxaanu leenahay dagaalkaasi wuu soo noqnoqday, waa 2 bilood oo walaala, waa inan iyo inanteed, waa niman isdhalay, labada guriba waa laga ooyayaa. waxaanu leenahay walaalayaal, caqligu ha shaqeeyo, joojiya colaadda. dhibaatadii naxdinta lahayd ee dhex martay labada beelood ee walaala ah ee murugada lahayd, inuu waa ku nafweyday, intii ku nafweyday allahu naxariisto. inta waxa weeyaan maanta dhaawacan ee dhibaatadu ka soo gaadhayn, ilaahay waxay u weydiinaa shifaa degdeg ah. dabka halkaa ka baxayeena waxaynu ilaahay u weydiinaynaa in ilaahay jalla wacala uu inaga baktiiyo. waxa aan baaq u soo jeedinayaa dhammaan golaha dhaqanka meel kasta uu joogo. waxa aan leeyahay bulshada Soomaaliland aad iyo aad waxa weeyaan ay uga biyo diiday hadallada xanafta leh ee maalmahan dambe miidiyaha waxa weeyaan laysu marinayo. walaala ah ee halkaa ku dagaalameen shaqaaqadaas u dhex martay, waxaan leeyahay shaqaaqa dagaalka ha la joojiyo. dagaalkaasi waxa weeye guuldarro mooyaane, guul ma laha, qofna guul ka gaadhi maayo, maanta dhul la kala qaadi maayo, hantina la kala qaadi maayo, waxa ku dhimanaya waa qof bilaadmiya. waxaanu leenahay dawladdu gacan weyn biraha ku qabato, odayaasha ha la qabto. odayaasha waxaan wadaa, dadbaa waxaan ka dambeeya. waxa weeyaan dawladdu ha qabato si aanay arrinkaas aanu soo noqnoqon. dagaal waa sida kelmadda dadku ka siman yahay, inuu kuma dhashe inan baa ku dhintay dagaalka ha la joojo. in nabadgelyada gacanta ha lagu qabto, dawladdu gacanta ha ku qabato, mar dambe ha lagu quusto, mar labaad ha lagu quusto, mar saddexaad ha lagu quusto. salaadiintuna waa inay si wacan ay uga qayb qaadataa. maaha salaadiintu inay isku dirto 2 beelood oo walaalaha istiraya sidii suldaankii xalay haloyo kale. suldaankaasi maaha suldaan, waa suldaan baaqday oo cimaamadu dhulka ay kaga dhacday. waxaan leenahay suldaan baa la arki jiray wanaagga iyo ka shaqeeya khayrka, suldaan colaad huriya. halkaas waxaan leeyahay dadka walaalaha war u noqda shaydaanka iska naara, wanaagga u noqda. xukuumaddana waxaan ku eedaynayaa, waxaan leenahay arrintaas way soo noqnoqotay, horey u dhacday xukunkii iyo dhaarihii iyo sulaaxii iyo fulintii dawladdu may waxba kamay qaban. waxaan leenahay shacabka, adigaa dawladdu ah, adaa calan u sita, adaa cashuur ka qaada, wax ka qaba baan leenahay. mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.